gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Siraj Sheekh Isxaaq oo ka duuliya oo gargaarida iyo sidoo kale caawinta dadkii ka barakacay fatahada wabiga Shabeelle oo ka geystay Baladweyne ayaa maanta gaarsiiyay wajigii labaad deeq biyo dhaamin ah qoysaskii ka barakacay fatahada wabiga Shabeelle oo ka geystay Baladweyne deeqdan biyo dhaaminta ah ee gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Siraj Sheekh Isxaaq oo gaarsiiyay qoysaskan ayaa ahayd ilaa iyo 20 booyadooda وقابلسناه قدومي كوحيان كوباد دي برنامان كدرود قبلايات كير شبيل اللي عرمها قرقار كيو عاوين تاقوساس كي كبرك عيب فتاد وبيك شبيل اللي وكاقستي بلدوين عبد ناصر إبراهيم محمد شاكود ayaa ugu horeen ka hadlay biidamin tan gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta uu sameeyay qoysaskan ee maanta oo taariikhdu tahay 20ka November 2023 waxaan joognaa deegaanadii lagu barakacay oo ay ku barakaceen dadkii ay saameysay fatahada wali harqinaya magaalada ee waxaan maanta halkan soo gaarsiinay deeq biyo dhaamin ah oo ka timid gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle mudane Siraj Sheekh Isxaaq Cabdulle deeqdaas biyo dhaaminta ah oo ka kooban ilaa 20 booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay dadkii ay saameysay fatahadaha ee ku soo barakacay buuraha ku teedsan galbeedka magaalada Baladweyne ee gudoomiye ku xigeenka koobaad mudane Siraji ee mahadiyaha ka gaarto waa ugu mahadcelinaynaa sida uu ugu soo gurmaday dadkiisa ee waxaad la socotaan in maalin dhaweyd uu sidaas oo kale jeebkiisa ka caawiyay ku dhawaad 70 qoys oo iyagana ku go'doonsanaa biyaha kuwaas oo u gaarsiiyay deeq raashina maantana waxaan bilaawnay biidhaamintii ugu horeysay oo gudoomiye ku xigeenka uu soo dhiibay taasoo ugu talagalay dadkan halkan ku dhibaataysan dadka biyo ayay runtii ka soo barakaceen biyo la'aanna waa haysa haddana dhibaatada jirta ayaa taasa iyagoo biyo ka soo barakacay oo guryahooda ay biyo harqiyeen ayay haddana buuraha magaalada ku teesan waxa ay ku haysaa ama ku wajahayaan biyo la'aan baahsan oo aysan taasoo kalifaysa in marka loo soo gurmado oo biyo dhaamin loo sameeyo dadka intii aan awoodin inay biyaha ay biyo shubtaan waxay cabaan biyaha fatahada oo daadsan maartay beeraha iyo wadooyinka daadsan ayay isticmaalaan taasoo runtii sababi karta caafimaad darro sida hadda dhacdayba waxaa la diiwaan geliyay sida qolyaha caafimaadka ay dhawaan sheegeen ilaa dhowrkiis oo shubana oo dadka halkan ku soo barakacaya waxaana taas maartay sababaysa biyaha ay dadkan cabayaan oo wasakhaysan gudoomiye ku xigeenka koobaad mudane Siraji isagoo taas ka duulaya ayuu maanta jeebkiisa waxa uu ka bilaabay 20 booyadood ayuu ka dhiibay oo biyo nadiifa si dadkan ay u helaan biyo nadiifa oo ay cabaan qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iideystay biyo dhaamintan uu sameeyay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Siraj Sheekh Isxaaq ayaa uga mahadceliyay sida wanaagsan uu jeebkiisa uga soo caawiyay qoysaskii ka barakacay fatahada wabiga Shabeelle oo ka geystay Baladweyne. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aniga magacaygu waxa weeye Usmaan Cabdi Aadan, waxaan ka tirsanahay kaamka macruuf. Maanta waxaan soo gaaray biyihii ugu horeeyay macnaa oo soo gaarsiiyay gudoomiyaha Siraj gudoomiye Siraji oo biyo macnaa oo maanta xareed soo gaarsiiyay waa ku mahadsan yahay. waxaan ka codsanaynaa mar walba inuu biyahaasi macnaha dadka soo barakacay barakacayaasha biyahan macnaha marka hore waxaan cabin biyahan caadiga haddana biyo xareed oo noo keenay waa ku mahadsan yahay boqolkiiba boqol waxaan cabi jirnay biyo oo wasaq aan cabi jirni haddana maxaan caweynaa biyo nadiif ah alxamdulilah rabbil caalamiin bismillaahi raxmaan raxiim biyo wasaq ahaan cabi jirnay hadda waxaan cabaynaa biyo nadiif ee nalogu soo gaarsiiyey gudoomiye Siraji ayaa hadda biyo nadiif ee noo keenay waad mahadsan tihiin markii hore biyo wasaq aan cabi jirnay haddana biyo saxan sax ah oo nadiif ah nalogu soo gaarsiiyey ninkeena soo gaarsiiyey khayr allah ha siiyo aan dhamaan gudoomiye Siraji aan soo gaarsiiyey abdulqadir dowd zakradiye tv ga Shabeelle Baladweyne